asalku waxa weeyaan mar hadii dhigiisu uu macsuum ahaa waa inuu macsuum ahaa bal midka asalkiisa markii hore uu dhigiisu uusan macsuum ahayn oo gaalka ahaa hadii calaamad yar iyo astaan laga helo islaamnima wuxuu muujinaysaa waa in dhigiisa la badbaadiyo مقداد بن أسود رضي الله تعالى عنه وارضاه كما في الصحيحين أي النبي قوي من ركاسه يا رسول الله أرأيت إن لقيت رجلا من الكفار رسول كلا كورا هدان لك المنين قال هذا كم ذا فقاتلني وولد قال له أنت قال له أو إن توقع أنت السيف إيقا رفتك أنت إذا تشره كذبنا إن توقع عرر وقيد إيقا هوس قاله markuu geedkii gala gadibna uu yiraahdo aslamtu lillah ilaahay baan u hoggaansamo waan islaamay ma dilaabu rasuulillaahi nabigu wuxuu rasuul sallallahu alayhi wasallam hadilin rasuulillaahi oo gacantaydii buu gooyay kadibna geedkan uu ku cararay ashahadadii buu ku dhawaaqay waxa iska cad inuu naftiisa ku ilaashanay naf baa qabatay wuxuu hadda ka hor waa shahaadan waay nin intuu gacan gooyey oo dagaalamay markii la qabtay oo la dili rabo iska ashahaatay rasuulillaahi ninka naf baa u geysay daacad kama aha gacantaydiina waa gooyey aan dilo ha dilin baa leeyahay haddaad disho adigu intaadan isaga dilin meeshii aad joogtay buu tagayaa adiguna intuusan ashahaadanin meeshuu joogay baa tagaysaa buu nabigu sallallahu alayhi wasallam walo fiirsada ninka qaraa'inta markaad fiiriso cid walba waxay isdhihi lahayd ninka naf baa u geysay ee daacad kama ah soo ma xaaladda iyo qaraa'inta markaad qiimeyso nin walba waxaa u soo bixi lahayd aleelahay kani daacad kama ah haddana maca daalika nebigu sallallahu alayhi wasallam waxaasoo dhan adiga ka baxa qaraa'inta iyo gaal buu ahaa iyo gacan buu gooyey iyo geedku ku cararay naf baa u geysay iyo warkaa ka baxe ha dilin buu nebigu sallallahu alayhi wasallam isla qisada waxaa la mid a qisadii usaamat ibn zayd qisadii usaamat ibn zayd baa la mid a oo nin dagaalamay oo gaaladii ah aada u dagaalamay oo saxaabo fara badan laayay ayaa waxaa eryaday usaamat ibn zayd iyo nin reer ansaareed ah wuu cararay seeftii bay la daba ordeen meel bay ku gaadheen markii intay gaadheen ay seeftii kor u qaadeen oo ku dhufamaageen ayuu wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhad ninkii reer ansaareed seeftiisii sii socotay rabay inuu ku dhufto dib buu ula laabtay waa soo ceshaday usaama laakiin muusan ka joojinin wuu dilay nebiga sal allahu alayhi wasallam baa qisadii loo sheegay usaama u yeedhay war usaamo ma ninkaasaa dishi ma markuu ashahaatay kadib baa dishay rasuulkii ilaahayow daacad kama ahayne naf baa u geysay wuu isku ilaalinayay buu yidhi nebigu wuxuu yidhi sallallahu alayhi wasallam mallaabtiisaad jeexday buu ku yidhi maadaa qalbigiisa jeexay bal si aad u ogaato dantuu ka lahaa ma waxaad dishay markuu ashahaatay kadib rasuulkii ilaahayow ilaahay dambi dhaaf ii weydii ma waxaad dishay markuu ashahaatay kadib rasuulka ilaahay oo dembi dhaaf ilaahay ii weydii xaggeed ka geli doontaa maalinta qiyaamada markay timaado laa ilaaha ila allah ilaa uu saama yidhaahdo maalinkaa waxaan tamaniyey inay islaamnimo maalinkaa iigu horaysaba inaan horayba u islaamin oo maalinkaa islaamnimadoodu ka bilaabataan jeclaaday bu sida nebigu sal alla alay wasalam hawsha ugu adkeeyey qaraa'inta markaad qiyaasto tii horay la mid tahaye waxaa kuu soo bixi karta sida uu ismoodsiiyey usaamat ibn zayd waxna ku dhisay ayaa nin walba u soo bixi lahay laakiin rasuulka u fiirsay salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaasoo dhan qaraa'intaasoo dhan waxbaha ka soo qaadin marba hadduu la yimid marba hadduu muujistay calaamo ku tusaysa inuu muslim yahay dhiiggiisa ilaali dhiiggiisa dhowr baa leh qisada saddexaadi waa qisadii khaalid ibn waliid khaalid bin waliid kama fi saxiix albukhaari isagana ciidan buu kaxaystoo nebigaa diray sal alay wasalam qabiil la yidhahda reer bani jadiima ayaa khaalid uu ku duulay reerkii iyo qabiilkii markii inta la galay laga adkaaday
oo muxuu ahaay muxuu ahaay la qabsaday baa waxay yidhaahdeen sabana waa kelimo ayagu markaa waan islaamnay bay ka wadaan. Khaalid se Muusan u fahmin waan islaamnay laana sabada waxay u yaqaaneen ruuxa diintiisii ka tagay ee mid kala qaatay nabigii iyo saxaabadiisana saabi'a loo aqoon jiray, isagana saabi bay dhihi jireen jaahiliyadu iyo qabaaisha yacni gaaladii. Saas daraaddeed sabana iyagu waxay ka wadaan yacni diintii baan galay waan islaamnay bay ka wadaan kelimada, laakiin yacni ka khaldantay kelimada ka khaldantay kelimadii ay ku cabari lahaayeen waan islaamnay bay mid kale isticmaaleen. Khaalid umuna fahmin inay islaameen ulay waxna uu soo qafaashay. Raggii saxaabadii la socday ayuu u kala dhiibay dadkii qafaalka ahaa, hebelow adigu hebel qabo kan qabo. Ragga waxaa la socday Cabdullaahi ibn Cumar. Mar dambe dhexda lagu soo jiray wuxuu Khaalid yidhi, nin walowba ninkaad wadda ee gacanta kuugu jira dil. Cabdullaahi ibn Cumar wuxuu yidhi, anuu ma dilayo. Waa ku amar diiday, ma dilayo buu. Laanno Cabdullaahi ibn Cumar xagga fiqhiga iyo aqoonta wuu kaga fiicnaa Khaalid. Cabdullaahi wuxuu fahmay dadkan sabana markay dhaheen aslamna inay ula jeedeen oo islaameen, ma dilayo buu. Arrintii markay nebiga u timi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo dhacdadii iyada ahayd nebiga la soo gaarsiiyey, nebigu sallallahu calayhi wasallam Khaalid wuxuu sameeyey wuu ka beri noqday. Allahumma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid, ilaahayow Khaalid wuxuu sameeyey beri baan ka ahay, kuma jiro nebigu sallallahu calayhi wasallam. Qariinadu waxay ku tusi war dadkan qabiilkan gaalay ahaayeen, markii la gelayayna gaalay ahaayeen, sabana ahana war lagu islaamo ma ahayn oo la yaqaanay. Haddana maca dalika nebigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu rabay sabanaaba hadday muujiyeen calaamad islaamnimo ku tusaysa in la daayo oo dhiiggooda la ilaaliyo. Kullu dalika maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa qaacidada ay culimmadu taqriirinayaan oo ah dhiig markuu yimaado, qadiyadu timaado, ixtiyaad iyo dadaal ziyaada abaa la qaataa, taxadar ziyaada waa inaad qaadato, laana meesha ayaa waxay tahay meel halis. Haddii ay ku saabsan tahay ruux asalkiisu muslim ahaa oo gaalnimo lagu ogeyn iyo mujtamac muslim ah, markay ku saabsan tahayna warkeeda iska badaa. Wax dhab ah oo burhaan waadix ah oo aan shaki lahayn oo diin looga saaro ay ku gaaloobaan oo dhiiggoodii xoolahoodu ku bannaanoodaan haddaan la haynin, ixtimaalaad iyo qaraa'in iyo waxaa suuroobi kara iyo waxaa dhici karta iyo ma soconayso. Saas daraaddeed mas'alada dimaagu mas'ale sahlan ma aha, maxaa yeelay nabigeenna sida uu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiidkiisa, la zawaalu dunya ahwanu cala allahi min qatli mu'min aw min qatli muslim, adduunyada oo baaba'do oo dhammaato zuusha ayaa ilaahay kala fudud ruux mu'mina dilkiisa. Kacbada buu nabigu ku yidhi sallallahu calayhi wasallam, maa acdama xurmatik, alla xurmadaadu weynaa, ha oo qadarkaagu weynaa, laakiin mu'minka ayaa kaa xurmo weyn buu nabigu sallallahu calayhi wasallam. Kacbada waxaa ka xurmo weyn ilaahay agtiisa, mu'minka ka xurmo weyn. Haddii maanta ay dhacdo ilaahay tabaaraka wa tacaala kama dhigee nin islaamnimo sheeganaya inuu kacbada dumiyo oo dhagax u fujiyo oo iyada dhanba kala tuuro oo kadibna masaajidkeena la soo galo tukanahay, waxaad dhiilayda ya kacbada dumiye masaajid soo gelle, shaki ma leh. Yacni wax weeyaan yacni noloshiisa ruux islaamnimo ah wax ku ictibaarin lahaa ma jiro, waa gaal bala dhiga kaas la iska fogeeyo. Soomaa kacba la dumiyo baa ilaahay kala fudud muslim dilkiisa, kaa kacbada dumiyey baa ka dambi yar ruux muslim ah, ruuxa dilay xaq darana ugu dilay, kasna u dilay. Arrintu marka waa arrin aada u culus, sida loo fududaystayna ma aha.
xaaladaas marka waxay keenaysaa haddaad iimaan leedahay ood aakhira ka baqayso oo wax yaroo waasic diiniga kugu jiro inaad aad iyo aad uga taxadarto dadka muslimiinta dhiiggooda iyo xoolahooda iyo naftooda iyo acraadooda. calaamada lagu garto ruuxa diin la-aantiisana waxaa ka mid a baabka dhiigga iyo dimaada iyo xoolaha muslimiintu markay yimaadaan inuu fududaysto oo ku haliilo oo uu yacni waxa weeye ku degdego, calaamad ku tusaysa weeye diin la-aantiisa, calaamad astaam cad weeye diin la-aantiisa ku tusaysa. xataa ha cibaado badnaado, ha soon badnaado, ha salaad badnaado, cibaadada kaleeto qima ha ahaado, laakiin hadduu marba galo istikfaaf bidimaa, dhiiggoo la fududaysta mar hadduu galo, calaamad sahlan maaha. waana mushkiladii haysatay weeye nimankii khawaarijta ahaa ee nebigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu ka hadlayay cibaadadooda iyo tadayunkooda kale. nebigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam saxaabadiisa ku yidhi, soonkiinaad xaqiraysaan markaad soonkooda garab dhigtaan, salaadiinna waad xaqiraysaan markaad salaadooda garab dhigtaan. cibaadaadka waxay ku ahaayeen qima, qur-aan akhriskooda kiinna markaad garab dhigtaan waad xaqiraysaan kiinna. dad cibaado badan oo soon badan oo sujuud badan oo salaad badan oo sadaqo badan oo run badan oon beenta aqooni bay ahaayeen. haddana maca dalika nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxa uu gaarsiiyey heer ah in uu yidhaahdo dhulka korkiisa wax lagu dilo waxaa ugu shar badan khawaarijta dadka laga laayo. dadka ugu shar badan ruux la dilo khawaarijta dadka laga laayo. wuxuu nebigu ku tilmaamay sal alay wasalam ilaa heer ku gaadhsiiyey in ay yihiin kilaabu ahli naar, naarta kuwa gelaya eydoodii waa. ago waa dad soomaya oodan soonkooda gaadhi karin, salaadooda gaadhi karin, xajkooda gaadhi karin, cibaadaadkooda gaadhi karin, sadaqadooda gaadhi karin, haddana nebigu wuxuu uhi waa kilaabu ahli naar. xaggee laga galay? waxaa laga galay muslimiinta dhiiggoodii bay fududaysteen. ilaahay baan ugu dhowaanaynaa bay dhaheen inaan saxaabada layno oo mu'miniinta layno, haddana niyadoodu ma xumayn ogow, dad niyan xun ma ahayn. waxay waxaa u samaynayaa dhun qasadkoodu wuxuu ahaa kitaab ilaahay baan kor yeelaynaa oo xukunkii shareecadan soo celinaynaa oo kitaabkii oo laga tegay baan yacni waxa weeye dadka dib ugu soo celinaynaa, halkaasay marayeen. waa ka xadiiska nebigu ku yimi sal alay wasalam, ilaahay kitaabkiisay dadka ugu yeedhayaan beri buuna ka yahay buu nebigu uri sal alay wasalam, xadiis saxiixa. marka dadku dad niyad xun ma ahayn, niyadoodu waa fiicnayd oo kitaab alleh ha lagu dhaqmo niyad xun ma ahayn. sidooda kalena dad cibaado badan oo daaco badan bay ahaayeen, maxay marka eyda naarta ku noqdeen? waa su-aal weyn oo isweydiin leh, waana su-aal markaad xaqiiqadeeda heshiya jawaabteeda saxda cabsi badan ku gelinaysa, cabsi aad u fara badan ku gelinaysa. leanna waxa weeyaan dad kaa cibaado badnaa oo niyad fiicnaa oo kaa salaad badnaa oo kaa soon badnaa oo kaa daaco badnaa hadday naar galeen oo weliba aydii naarta noqdeen, adiga oo ka cibaado xun oo ka daaco xun oo waxay hayeen aan haynin oo niyadii iyo qasadkii wanaagsanaa ay hayeen laga yaabo inaadan haynin, haddaad wixii ay ku galeen la mid noqoto, haddama waxaa kuu shafeecaya anigu waa niyad fiicnaa kuu shafeeci mayso.